iyay aqligunna siiyey waa inaan xal helno inaan tehraanka u ballayna maaha afarta qof ee cafar iyo ciise ka soo jeedee balaayada wadee ummadda gacanta dabka isku dhiibaysa ma rabno inteenna aqliga la saaxiibka inteenna alla cabsiga leh inteenna wanaagga doonaysa inteenna rabta inay dadka walaaluhu ay si nabada kula noolaadaan inaan tehraanka ballayna maahana waa inaan annaguna fikirdeenna ka dhiibanno marka intay ila dheeraan bal insha allah waxaan la jecelahay inaan sujeega saanigu soo sheego waa dagaalkaas etoobiya hadduu ka socdo iyo hadduu jabuuti ka socdo jabuutina waa ninka arkay inuu reer beelood noqday wixii markii waraabaley ka dhacay baa dib usoo noqday aad baan uga xunnahay in wixii marka hore ku dhanta allah naxariisaan leenahay iminka waxaa ku dhaawacmin allah caafiyaan leenahay kolleyba aqligu ilaahna si aqligaa ku camalfalnaa rabna kolka inta aan dheeraan waxaan maanta qasaasa la hadlayaa waxaa weji dad kale maaha waa inta aqliga la saaxiib kale waa yidhi waa inta alla cabsiga le baa layi waa inta qalbigoogu fiican yabaa le waa inta ilaahay karaameeyey uu maskax siiyey ee wax ku xallin karta hadday jabuuti joogta hadday dibadda joogtaba ee dhibaatooyinkaa jira dhexdoo xidha laa hagaajin lahaaba la hadlayaa lama hadlayo afarta qof ee dhibaato wadda lama hadlayo hadday maqlaan cajaladana waxaa la yaka iska dhaafa waxnima qusay cajaladan ma qusayso hawlihiina iskaga jira ummadda isku dira ummadda dan isku dhiiba dee waxaad ka heshina wax naga siinna baa leena kulle xisaabtii allana way jirtaa marka intaana dheeraa waxaan leeyay ummadda reer jabuuti dhammaantood inta dalka joogta inta dibadda joogta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat salaataa kabacdina waxaan sidii eebaha araxmaan sidii cedayada eebaha raxmaanka raxiimka tawaabka rasaaq alfataaxa aan baryaya horta inuu hadal la hagaajiyo ma rabo inaan gab galo ma rabo inaan dad dagaal ku qaado ma rabo inay wax naga soo dhacaan dee qofkaa waayeelkaan hee wanaag inuu ka soo baxana waxuman kuma tala jiro inaan dad isku dara ma rabo inaan dad aan aada toos u abraaro oon aflageeda ka sheega ma rabo sheekada arrintaan ujeeda maan waxaa leya bal wuxuun hagaajiya oo wixii tala keena haddana waxaan raxmaanka kulli koo maarmane raxmaanka raxiimka tawaabka aan baryana waxaa weji intiini xanuunsa inuu alla noo cafiyo inta kale ee naga dhimatana allaha u naxariistaan leenahay oo jannadii ha ka waraabiyo inta kale walaalaheena maanta waqtigaa lagu jiray cagaayadana ku jira xabsiga gaboodna allaha kasoo furto allaha kasoo furto gacanta baadilka baale marka sujeega waxaa rabaa inay ummadda reer jabuutiya iyo ummadda etoobiya joogta ee allah ka dhaliyay dada qoomadood ka dhaliyay in ay maskaxdooda tuujiyaan oon xal la helo xal la helaa loo baahanyay marka waxoogaa horta intaan aana sheekada gelin waxaan rabaa in aan nila qaybsado wax yaro ku saabsan maxaan ku dhahdaa aqliga karaamadu alla bilaadanka siiyey oo xoolaha siin waayey ayaa nila qaybsanayaa oo waxay tahay sheekada waxaa weeji gabadh yaroo inta ku dhalatay oo 17 jira ay gabadh reer jabuutio walaashee gabadh reer jabuutio walaashee ay dhashay ayaan maalin aan su-aal weydiiyey waxaan eegayay dee kolkaa waxaan eegayay kraankeegii aqligeegu wuxuu sameeyo iyo si arrintaas senaariyogan usoo dhigay ay xal u heshaan eegayay marka arrintu maxay ahayd arrintu waxayd wax kale mahayn waxaa yidhi gabadhi ahayn abti waxaa yidhi bal arrinta maa kuu soo bandhigay bal solution hel oo xalbal markaa sheekadu waxayd waxaa weejiyey webi baa jiray webigaana koonahay ka joogtay buutr baatooyar baa u yaallay buutri baa u yaallay waxaa yidhi waxa halkan yaalla waxa halkan jooga waa shabeel waa ri iyo waa caws waxaa yidhi abti waxaa la rabaa inaad doontaa qaadatid ood halkii marba mid qaadid oo koonaha kale soo dhigtid halkiiba waxbaad qaadi kartaa oo koonaha ka soo dhigi kartaa marka laba ma qaadi karaysid laakiin waxaad ogaataa hadday aad wax qaadood laba iscuna meel kaga tegtidna meesha iscuna lama rabo kolkaa gabadha way fikirtay waxay eegtay way aligeey ku xisaabtantay waxay tiri hayee abti waxaan qaadi bay tiri marka ugu horreysa waxaan qaadaya baa tiri ridaan qaadayaa bay tiri ridii bay qaaday doontii bay saartay way ka tallaabisay meeshii kala dhigtay way soo noqotay haddana waxay tiri waan soo noqon haddana waxaan qaadi bay tiri shabeelkaan qaadi bay tiri hayee shabeelkii markay qaaday way ka tallaabisay meeshii kala dhigtay markay shabeelkii meesha dhigtay waay ma rabta inay shabeelkii iyo rida meesha ka tagto way iscunayaan intay soo socoto ridii bay soo qaaday koonihii kala dhigtay
هدانا عاوز كي بقى قاعدي عاوز كي بقى كده بتجيس ماشو شباب كيالي وهي أكتر الشباب كنا عاوز كعمل مركي دبي صار نقطتي عاوز كي بكده بتجيس ماشي جيسي ويصار نقطتي مركي وجود دبي صار واحد كعادي ريدي بقاعدي صدق دي شيء كل كا واحد واحد جبر ده كنت وعقلي حتى بقى أنك نروح على لغة فرديا كرامته قال لنا سي عقل جناح كعمل فلو وصل يسوع هرتو وحيانا بدل النوع دي هدانا وحان كنا الله وحي النوع ده دلنا محلو ما رأسنا dad badan oo reer jabuutiya iyo reer etoobiya oo qoomiyadda cafarta iyo ciise ka soo jeeda markay dagaalada noqoto meel qulaatay tilmaamaan waan maqlay cafar leh dowladda jabuuti ayaa ciisenimo uga helnay soo ciise hubsiinaysa waan maqlay ciise waan maqlay iyo koole dowladda jabuuti baa cafarta hub iyo lacag siinaysa oo hubaynay soo siinaysa waan maqlay kolka labadiiba meel bay u jeedaan oo waa dowladda jabuuti qasbo dabay leeyihiin haddana waxaan garan lahay waxa weydiiyay hadday kolba tilmaameen ay yidhaahdeen waa kaar dhibto halkaaba naga timid haddana maxaa keenay dayna iska soo horjeestaan haddaba mid kale raacayaan eegayaa oo dib u fiirsan lahay warbixin dhawaanta waxaad aragteen ninka madaxa ee madaxweynaha dalka dowlad deegaanka afarta awraadba dalkiisii wuxuu ka soo baxay kulankii afraad buu ka yimid samaru ka soo dhoofay isagoo halkaa dadkiisi iyo dowladdiisi ka yidhi waxaan u socdaa kelinka shanaad ee soomaalida dadka ay saynaan u tagayaa gacmo madhan uguma tagay buu yidhi waan gargaar baan ka siinayaa abaar oo toban milyan buu soo qaaday taana kulaata mayna waxaan u socdaa inaan nabad meesha ka soo dhaliyo dagaalkan joogtada yaani dadka walaalaheena soomaalida isku hayno aan dhibta isku hayno u dhiigga badan taatay inaan joojiyaan rabaayo dadkii baan la soo sheekaysanayaa buu yidhi waad wada aragteen waxa haddaba waxyaalo badan baa halkaa ka yaable oo fajac haddaba markuu yidu aragtay si shanabaa la iska dhukanayay laysku garbaha laysku haysay loo qosliyay gorofka canaha loo cabay haddaba su-aalaha meesha imanaya waxa wey su-aalaha meesha imanaya xawey haddaba waxaa jiray awal arba oo madaxweynaha dalka kilinka afarta oo halkaa tagoo niyasami ku tagay dee ma odhan karayna waxbaa ku jira ma odhan karo waxa hadda waxa ku jira muxuu ka dooniba waa waxyaalo badan su-aalo badan isweydiin karaa jirta way dhici karaan dad kale si kaloo fikiraan laakiin maxaaba keeni kara inuu samaro ka soo dhafu ilaa jigjiga tago isagoo weli gargaar u siiyo dadka soomaalida abaaru ku dhaceen halkaana le waxaa dadkiisii ka yidhi ciidankiisii iyo dowladdiisii ka yidhi isagoo deligaasoo culus qaatay tagay halkaa oo yidhi waxaa soo samaynayaa nabadii baan asaasi soo dhigaya inuu probleemka jogsaan dham ayaa rabaa halkaana wuxuu ugu tagay waa mustafa cajab oo madaxweyne ka ah kelinka shanaad iyo ku-xigeenkii solin ciise oo ibraahim cusmaan waxa halkaa kala joogay wasiirka amniga ee federaalka etoobiya haddaba dadkii way fadhiisteen qalbigooga alla u baadhay nabadba u fadhiisteen halkiibay go-aano ka soo saareen go-aanadii ka soo saareen waad maqasheen waay markuu soo baxay waad maqasheen mustafa cajab waa hadlay awar arba brisaga madaxweynaha kelinka afarta waa hadlay wax wanaagay ka dhawaajiyeen laakiin waxa la yaab noqotay waxa wejifajac waxa weyn markay halkaa joogeen buu dagaal ka bilaamay haddana dee dagaalkana yaa wada waa fajac marka su-aashu waxay u taalaa waxa weeye in su-aal la isweydiiyo daacad la isku weydiinayo in la yidhaha war arbow madaxweynaha kelinka shanaad kelinka afarta ee afartow waxa waa adiga nabad u iibida haddana maxaase u dhacday in dadkaagii ciidankaagii niyo booliiska se lagu soo warramayo kulil version meel baan maqlaynaa ma maqalno afarta waxay leedahay maqalno waxaan leeday kulil qayb baan maqlaynaa qaybtaan maqlayna waxay leedahay kilinkii afarta niyo booliiskii baa soo weeraray federaalkii undiisa ku arkaya laleeyahay oo halkaa dhibaato ka geysaa leeyahay de su-aasha la weydiina waxay tahay warbow ciidanka niyo booliiska ee xukunti maxaa keenay inay weerarka qaadaan ay dadkaas soo layeen haddii waxaa la sheegayo ay runtahay de kule dhimasho way dhacdo dhimasho beel maa ma haddii aad leedahay war waa la hadlay dadkaygiiyo new boolis waa leeday new booliisku nabad buu doonaya meeshuu iska joogay ciisihii baa soo wararina waa wax su-aal looga fadhiya dee odayadan ciisaha dadkan ciisaha matila halkaa degan ayaa looga fadhiya maxaad weerarka u qaadeen haddana su-aal kale waxay u taalaa waxa weji war ciidanka federaalka ee dhex jooga ee labada awoodoodba cafar iyo ciisaba ka awood weyn ka tiro badan ka hub badan ee dhex jooga ee nabadda ka shaqaynayay innaguna maxaa nabadda u kala geli weydeen markaa ummadahay o dhan in su-aal la weydiin ra see waxu dhicin lahaa halkaabay ka soo baxaysaa runtu waxa qaska wada iyo halka qaska laga wado hadday noqoto qaska waxa wada miliis uu ismaaciil cumar samaysteena dee waa laga tashado dadku inay islaayaanba maa waana meel waad u jeestaan markaa cajilad horoon qabtay waxaa kaga hadlay baa maxay ahayd
shanta cadow uu ciisuhu leeyahay ka hadlay, cajaladii waa ku jirtaa mac alvideo la socday ahayd. Iminkana waxaan rabaa in aan ummadda dadka tolkee uga jawaabo oo idhaahdo warbal u kaadiyo oo wax badan baa nagu soo noqnoqday in uu federaalku naga sii jeedo uu xoogaa cadownimo yar noo qabo, cadownimo noo qabo. Waana runoo dagaalada haddii ay garbaciisa noqoto leen dadkii meesha ku dhintay allah u naxariisto, wixii barakacina in meeshooda lagu celiyo, wixii daacuna allah caafiye leenahay. Markuu dagaalkan dhacayana waa joogay federaalku, waa joogay ciidanku, waa joogay wuxuu ka geystay waan ognahay. In dadkii halkaa joogay garbaciisa joogay iyo laamika dhawaaqa ugu madaxeena ka qaylayo uu ciise ugaasad waxuu qaben, gedana waxuu qaben, madax siyaasi oo meesha ku jirta waxuu qaben, ay lahayn afartaa bilood wartalkoodu soo gaadho, go-doon baa ku jirnaa, ma noolin, dhibaataa ku jirnaa, hubkii waana laga guray, wax alla wax noo yimaada ma jiro raashin, haddii magac laga soo bedelo waxka lagu soo qoray iyana soo gaadhaa. Waad ogtihiin ninkii ciidanka haysa etoobiyaanka kol halkaa u tagay wa cadaan buuga yiri war meeshan maad degalaanaysiinoo kilinka afartaad hoos joogaysiin si nabada, mise waan niga raraayo iminkaad baxaysiin. Markay ka yidhaahdeen odaydii halkaa joogay ka yidhaahdeen malaabal kuga dhinteen allahu naxariisay, ka yidha war ma baxayna meelna uma socono, wuxuu ka yidhi madaxweynu waad xasuusanaysiin, madaxweyne dib u celiyo, wuxuu ka yidhi waxaan maantana leeyahay in badan baad xasuusan doontii, wax halkaa niga gaadha in badan baad xasuusan doontii, kelmadaadiba xasuus ilaa imika waana ka hadleyna. Hadda sinad bay kuloodahay anaka maalinkaas garbaciisa ka hadleyna, maalintiisaas ku yidhi wax ciise uu soo gurmaday, ugaas u kacay, gendo u kacday, siyaasa ciiseo dowladda ku jira oo u kaco qayladoodii kor u qaaday oo arrintaa ka ilaali ma jirto, sii fadhiya bay ka yidhahda. Ugaaska afkiisa waa laga hayaa isagoole war fadhiya waan la hadlay ciidankii jenaraalka la hadla ma jirto. Mustafa cajar oo dhintaasna aabba kuwa isna weligii ma ohan dad ciidana uma dirin mana daafin. Markaa dhintaasaa jirtee hadda waxaan leenahay hadday dagaal noqotona federaalku halkaasu intaaskaa kaa qabtay hadduu dhib loo geysanba, hadday gargaar noqotona waxaad aragteen abaaraha jira, abaaraha jira ummad kastoo oon qoomida oodin qoomidaha ku nool etoobiya dhibaataa ku dhacday, laakiin federaalku hay-ad buu leeya, wasaarad buu leeya, usoo gurmad ilaa iminka ciise wuxuu gurmaday ma jirto, ciise wuxuu gurmaday oo abaaraha ugu gurmada dowladda etoobiya ma jirto. Maalintu islaam baan dhegaysanaya allah xafidee oo lahayd annagu etoobiya maana lahayn, waa run ciise etoobiya muu lahayn, waa su-aasha la isweydiinayo. Maxaa ummadaha kale lagu gurmada annaka lagu soo gurman laayahay bay lahayn, way dad badan way hadleen, waa la tilmaamay, waa la arkay. Haddana su-aasha taaleen maanta ummadda uga jawaabay waxay tahay awey war maxaa dhacay inuu etoobiyaanku cadownimo intaa noogu qaaday federaal etoobiya, dowladda federaalku maxay cadownimo intaa noogu qaaday? Mar alla markaan fahmno dhibaatadan haysa dagaalka naga haysato umaan xal helaynaa wax samaynaynaa. Etoobiya muxuu nagu qaaday xumaanta intaa leeg? Waxa uu yidhi wanaa dib u noqona hadda taariikh dib u noqon ajalo horo kaadi waa ka shaaya ajalada waxaa kusoo tilmaamay shanta cadow ciisuu leeyahay, shanta cadow ee lugaha goysay uu leeyahay aanu sheegay. Waa mida waxa waa ciid waa dowladda federaalka, waana macneeyey, waana nin macneyn doonaa. Waa laba waxa yidhi waa dowladda kelinka shanaad musafa cajar ka yahay, waan macneeyey, waan nagu celin doonaa. Waxaa yidhi waa gendaha iyo odayada ciise ugaaska weyd, waan macneeyey, waan nin macneyn doonaa. Waxaa weejibaan haddana waa siyaasiga ciise ku jira meesha, hadday noqoto ibraahim cusmaan, hadday noqoto aada farax, hadday noqoto hadday kuwa kaleba noqotaba, halkaabay noo metelaan leenahay dhibtay geysteen. Waa shano waa ismaaciil cumar geeli muxuu dan uga leeyahay waa. Markaa ta ugu horreysa haddaan ka hadalno ilaahno warboorta dhib waxaan u tirana usheeg sheega waxa weydi wax xel haddaan rabno waana hortaagno dhibaatooyinka nagno. Haddaad maanta qol ku jirto qolkaana dhaxan kaaga soo imi, daaqado furan leh, daaqado badan leh, daaqadee dhaxanta kaaga imanaysa waana iska xidid horta, markaasaad nafisa. Warbortaan eegno dhibaatooyinka halkan bay ka imanayaan, war waxa kaleen tilmaamaynaa noo dambeeyaan. Waa islaa yaro maali hadlaysa waxa cafarannaka nima layn bay lahayd, waa ku jirtaa youtube, way ku jirtaa halka videoyin, annaka cafarnama layn bay lahayd. Waa dadkii meesha joogay, maaha dadkii dibadda jooga, maaha waa dadkii dhibta kun annaka nima lay shan boqol oo sanaa wala deganayn bay tiri. Haddayna xasuuqa sibariyana xasuuq leh, waa isku siiban jirnay, waa la shiin jirnay bay tiri. Waana run, waa la isdagaali jiray, waa la isiin jiray, eel baa la isku qabsan jiray, geel baa la kala qaaday. Wax dagaalsan xun oo la isxasuuqo baabaa la iska dhigo ma yahan bay tiri. Marka haddaba dhibtu halkay jirtaa weji waxaan xal u doono. Haddaan sheekadii gabadheernay qaato waxay weydi caqli bay ku camalfasho, anaguna caqli ku camalfalna wey. Waxaan u baahanay inteenna qalbiga fiican, inteenna caafimaad qabta, inteenna aan rabin inay maddo ina dhibaata dhacdo, waa inaa xalkeenna oon dariiq teraanka bannayna maaha, aan u bannaynay maaha
ninka ciise ama gabadha ciise halkaa inta soo fadhiisto dabka isku dhigayso madaxa qoomiyadaha walaalaha, ama gabadha cafar ama ninka cafare halkaa inta soo fadhiisto ciise laaya maxay laaya waxaan sameeyale inaan u banina taraanka maana intayna ilaa aqliga sii waana hadalno oo runta sheegno culimmadda isku soo dhaweyno. Sidaa daraaddeed baana war dadka etoobiya joogta aqliga leh ee ciise ama cafareed ama kuwa jabuuti jooga ee dadkooga walaalahood danaynayo, war aqli han keenno oo fikrad han keenno oo solution han keenno. Haddaba solutionku tan buu ka mid yahay. Waa nigu haddii war arba jigjiga tagay maxaa keenay dad nabad u fadhiya, haddana inuu dagaal bilaabmo, haddana in su-aal isweydiimayn ahayn, in su-aal lagu celimay ahayn, awalaabra nigu yidhi war say wax u jiraan, war arba say wax u jira, sunnaka nabad u fadhiyana ma, maxaa keenay in iyo booliisku ay dagaal qaadaan. Haduu isagu yidhahdo war aniga maaha dadkayg may qaadin, haddana waynaa raadino war bal federaalku may ninkaa waxaan sameeyey, haddana waynaa raadino war tuurtuurka ma ciisaha bilaabay de inaan qolo u soo baxna maan alla cabsi wanayno meesha dhex galno doodoono, war waxaan maxaa keenana hadday saddexdoodaaba lagu weydo waayo waxa kale meesha ku jira ee waa qasaya doon isweydiino, waxa kale meesha ku jira si mid looga noqdo farta lagu fiiqo waayo hadday awal arbaahayn new police ahayn, hadday federaalki yahayn oo dareeska inta iska dhigan dhar baadiye xidho waxaan howlo kale ku jira, haddayna ahayn ciisahan aan leenahay waa victim leenahay alla xaqa sheega buu leeyahy, malaha dadkaa iska la dhibaya la kadeedaya la laynaya ayaa malaha waxaan dad kale ku dhex jiraan wax qasayaane wax dhibaato samaynaya waxay tahayba saddexda hadday noqon weydaba kolka waxa kale meesha wax wada inaan miiska lasoo dhigo lasoo caddeeyo meelna laga joogsan weyd. Marka tii ugu horreysay shanta cad oo nin sheegay barortaan kala qaadqaadno baalbaalnoon eegno oon xelhelno maxaa keenay inuu federaalku ciisaha xumaan intaa u qaado, waa su-aal la isweydiiyo raalla hadlinaa. Su-aashaan ka jawaabino maxaa su-aasha ugu jawaabin wax kale wax kale maayno de waxaad ka yaabisay wax kale ma waxaad ka yaabisay waxay tahay waxa weydi dhinacan cafar baa joogta, dhinacan ciisaa jooga, waa dad weligood buu la degnaan jiray, waa dagaal baa bilaabay labadaana keligood maana waxa dhex jooga ee ciidan xooga haysta ee tababar fiican leh ee hub badan haysta waa ciidanka federaalka. Markaa su-aashu waxay taagan tahay waxa weydiiyey war federaalow maxaad ugu soo helin laaday markii cafarta Tigray weeraray waad garab joogsatay, markii xamaarta xamaaraha u Tigray weeraray waad garab joogsatay, war markaan ciisaha la dhibaateynayo haddii ay gartadayna maxaa garta ugu sheeg laadahay, hadday dhib qabaan oo victim yihiin oo laleynayna maxaad u qaban laadahay oo ugu soo garab joogsan laada, hadday abaar ku dhacdo ummadaha kale ood gurmatahay maxaad ugu gurman laadahay, halkay xumaanta ka tahay weji haddii aan intaa fahm weyna de meel uma dhaqaan kolka inta kale oon iman doonaa ka sheekeyn doonaa. Markaa sidaa taad u fahmta waxaan rabaa inaan dib u kacno oo dib u noqono taariikh dib u noqono. Abiy Axmed iyo xukuumadiisan axmaarada ee extremiska ee hoos joogta intayna iman dalka waxaa ka dalan Tigray, Tigray iyo waxaa isku dhacay axmaaradii iyo oromadii isku dhacay kola kulliba hadda yidhaa videoda saddex bal waqti dheer baa naga qaadashaa intiiba diidan oo le waqti dheer nacdi lacag intii la iska garaysay markii uu Tigray u dhuka haystay ay oromadu sare kacday ay kacdoon samaysay ay axmaaradu kacdoon samaysay wadarkiisii videoda hadday diis noqotay hadday degmada dowlad deegaanka oromada noqotaba si loo xasuuqay waad ogeydeen, waxaana ay soo fuuleen powerkan ay soo fuuleen inay kastee maanta ayna faa'iido ku qabin uu Abi Axmed uu noqday qof isbedele, haddana wax dhibta usoo galeen dhib adag baahido qofna kama qarsoono shan boqol todoba loo aasiyey oo lagu leynayo meel gudmadu lagu leeyay hadday axmaaro noqotona. Hadda markaasi arrimuhu socdeen ay kacdoon kaa jiray waxaa teraankii jigjigay isku keenay Cabdi Iile, ninkii hore Cabdi Iile loon jiray ee ogaadeen ee madaxweynaha ka kilinka shanaad taana cajirada mar hore waa niiga sheekeeyey waad geli kartiin Cabdi Iile stadium jigjiga dad ku qortiin wuxuu dad wadarkiisa meesha waxay back bayn wallahi aad iyo aad meel uu qof kale joogsama jirin, halkii markuu isku keenay khudbad buu uga jeediyey dadkiibuu kicinayay dadkiibuu lahaa labada cadow ee Itoobiya leedahay waa Oromo iyo Axmaara, waa dadka federaalismiga baabinaya, waa dadka wadanimada dadnimadeena baabinaya, waa dadka dalkeena baabinaya, waana meel ka joogsanoon aan ka hor imanno oon dagaal ku qaadna buu lahaa khudbadiisa way ku jirtaa, waana nii soo geli mar hore cajilad kaga hadlay shantan cadowgaada. Haddaba Cabdi Iile markuu sidaa yidhi
waxaa ka daba qaatay ugaaskeenna ugaas mustafa aabeheen mustafa ka daba qaatay isaga cajaladiisa ku jirtaa cajaladii horen kaga hadlay tan bay ku jirtaa haddaad dib gasho waad helaysiin shanta cadow ciisa waad helaysiin taana ugaasku muxuu yihi ugaasku wuxuu yihi cabdi ilaah wuxuu yihi ku taageersanahay waana siyaasi maa laakiin siyaasi ma dhaho maalinta kama been sheegayo wallaahi oo billaahi baana ku jirtaa brefkana uu iska yaallaa cajalada haddaad gashiin waa soo geliyay googoos iyadoo ah uu hadlayay ugaasku waa soo geliyay wuxuu yihi waana taageersanahay wuxuu xisbiga talada haya ethiopia TPDR iyo waxaa loon jiray labadan qoomiyadoodi oromada iyo xabashaduna ethiopia baabi inaan ka soo jeednaa buu yihi haddaba waxaad imika u firtay waxa weydii dadkii berigaa dhibaatada qabay dadkoogii baa maanta powerkii haya haddaba maxay sameeyeen markii ugu horreysaba markii ugu horreysaba cabdiile bay laba furood kusoo qaadeen dhulkaa la jiijiday xabsi baa la geliyey cabdiile korka xabsi la geliyey ayaa harida waxaa harida ugaaskii ciise baa harida ee ugaaskii ciise waa oday dhaqmeed laakiin waxaan u galabahayn afkan inuu kelmadaha kasoo baxameen isagana waxaa hadhay imika payback oo waxaa ciisaha lagu naxariisan laayay taa waa inaan isla fahmo ciisaha waxaa lagu naxariisan laayahay waa biiligii ay haayaan weji waa waxa uu cusmaan cumar isla kaashanayaan in dadka la baabi'iyo oo laga baabi'iyo meesha ismaaciil iyo federaalkuna maxay ku heshiiyeen haddaba xasuusto markii kacdoonku kilinka city ka jiray mar baa dhacday in ay ashaca shiraacyo laga samaystay oo dariiqii la xidhay maxaa yidhi mar baa jirtay haddaad cajalaa dib u noqotiin halkaa ciise intay fadhiistan dhalintoodii iyo hooyooyinkii wixii o dhan halkaa inta la fadhiistay shiraacyo la xidhay dikadii la xidhay oo aad arkayseen cambaabuurta jiidku koona ilaa koona xitaabiidi laga soo duba ee meeshay ku xidhnaayeen mar baa jirtay in xitaa tareenka berigiisi lala baxay oo la joojiyay hadda markay dhibaatada ay jirtay magaalada dararabe iyo adiis iyo magaalooyinka waaweyn waxaa ka dhacay benerii baa ka dhacay gaasliyi baa ka dhacday in betrool lagu subto gaaskaa laga waayay kolka dadkii federaalka ethiopiaga waxay u taabatay dhafoor taabasha u taabay u noqotay in waxa caynkaa kale soo noqon waana markii ugu horreysay uu ugaasumadiisa dhex tago inuu halkaa ugu toogeedaa ka kaco markii labaad waxay noqotay markuu qaraf tagay haddana qaraf dariiqa inay xidhaan doonayeen markaa ethiopiaga federaal ethiopiaga iyo ismaaciil waxay ku heshiiyeen in dariiqan la geray ay shaca iyo dowlada sano soo maray la geray dariiqan kale haddana aad qaaliga xundhurta ethiopia cundhufiya cadaytu maraya in ciisaha laga tirtiro waa lagu heshiiyey intay doona qaado si loo durkina waa lagu heshiiyey in dariiqaa ay dib ciise uu sheeko ugu yeelo markaa taas ay tahay waa taasaan leh federaalku halkuu xumaanta ka qaaday waa taas ismaaciil haddaba maxaa dana ku jirta ismaaciil salkuu cadow ka soo galaya kulli dad badan la odhan doonaa wixiunba xaawaadeedihiin maxaad haysiin de wax daliila maxaad haysiin maxaad ku caddayn karaysiin maxaad odhan karaysiin nacam in dagaalka uu ku jiro de dagaalka uu jiro dhawaan waxaa kartay jigjiga wadahadal baa ka socda wadahadalka madacad buu ahaa ma wanaag buu ahaa allah og qalbiga bilaadiq allah og laakiin way fadhiisteen way sheekaysteen qodobana way soo saareen dadkaan is arki karin oo iyaasaako wala fadhiiso shanaaska dhigood gorof caana wal cabay waa awal abri iyo cusmaan ibraahim cusmaan iyo maxaa ku yidhahdaa mustafa cajar de taa ismaciil waxbay ku beertay nabadda hadday timaado ma wanaagsano jabuuti waa maad ka dhexlidi weji jabuuti waa qasbaad ka samaysa tii markii hore waraabeli laga sameeyo dib maad uga samaysa weji waxaa dhacday kolka waa dhibtaa waxaa jirta soona noqonaysa ismaaciil muxuu haddaba dan ku leeyahay inay dadka halkan dhibaatada dadkan iska gaajoonay waxba hayna cafar iyo ciise walaalahay meel wala degan oo alla meel ku beeray hadday jabuuti noqotay hadday noqoto ethiopia noqotoba maxaa dan uga jira ninna kama qarsoono adduunku wuu sheegay organiska ururo kasoo waxbaaritaan sabay sheegeen inuu traffic daram ka sameeya halkaa ayaa u shaqeeya de cafar iyo ciise u shaqeysa haddana muxuu uga dan leeyay inuu dadkaa isku dura isku maqnaadaan de wuxuu dan naga leeyay waxa weydi hadday labadaa reer qoomadood heshiiyaan ay adkaadaan ay gaajada ka kacaan hadhow isaga bay amri doonaan de haddii qof dadka ugala dhibaateeyo fartay ugu yeedhi doonaan ma raba de inay kala maqnaadaan jiifaan bu jeceliya dantiisa maa waa wuxuu qaska u wado ismaaciil weydi waa waxa dantiisa maa
in labada reerood ay heshiiyaan ama wada sheekaystaan ama meel joogsadaan dantiisa u tahay. Marka dad waxaan kolkol ka maqlaa in ummadda reer Jabuuti oo ku odhanaya nacam, maxaa ku idhaahdaa in dagaalka ka dhacaya Ethiopia waxba nagama galaan reer Jabuutiana. Marka kooxaan leh baroordi dib u fiirsada. Hadda mataliyar haddaan ii qaato ay tiraa sakad aqal loox, sakad aqal loox saa u jirto. Aqalkaa looxe sakadii hadduu sakada koonaha guriga ka gurto, waaba shan guri baan idhi, gurigii shanaada koonaha gurto oo dadkiisa arkaysaa, ma u malaysaa afartan guri dadka ku jira inay beerka u seexaan, iska hawaawinayaan, televisyon iska daawan, iska maashaalay, maxay samaynayaan? Daweybaqa ay soo baxayaan, maxaa u soo baxaya? Waxaa u soo baxaya inay dabka damiyaan, dabkanay damiyaan, mareerkan ma u naxariisana? Maya aqalladooda u naxariisanaya, aqalladooday badbaadinaya si dabkan u baqtiyaan. Marka haddii ay dhibaato ka jirto Ethiopia ka jirto ay laba qoomeed oo islaynayaan, dabkaasi Jabuuti waa imanaya. U fiirsada, wa kolkaa qasab bay nagu tahay. Haddaan reer Jabuutina haddaan ciddaan dooni ka soo jeedno aan biyaha qaadano dabkaa baqtiino, annakeenoo dan tahay, jiritaanka Jabuutee dan u tahay, wanaagee dan u tahay, oohintaa naga yaraanaysa, maxaanu cabaadaynaa dig? Waxaa dadka halkaa jooga, hadday afartii, hadday ciisada, waa dadkeenna weyn. Dad baa laba odays ku tirsada, dad baa odays ku tirsada, dadba walaalahood ka joogaanba ay afar tahay ama ciise dadka ugu joogaan. Kolkaa seen dhaas ka qaban karana, seen aan difaras u samayn karaynaa, ma dhici karaysaan difaras. Intaad doon sami samayn karaysa, dabka halkaa ku ulla waa adigu taabanaya weyn. Kolkaa dab maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan inaan caqliga la kaashanno, oon fikirno, su-aalo isweydiinno, oon idhaahno waraalkay wax iska qabsan kar laada, war maxaa dhacay, war maxaa la isku haystaa, war maxaa in miis la wala fadhiiso, la sheekaysto, taa iminka jigjig, taa imika jigjig ka balaamatay in lasii tixraaco. Waxaan lasii tixraaco weyn, war aad baan u arkayna dadka halkaasoo garba eseesoo dhunkanaya, wala sheekaysanaya, hadday daacad tahay, hadday alcabsi tahay, hadday run ka tahay, go-aan bay soo saareen, afartaa go-aan baa soo saareen. War haddaba awal arba jigjiiba kama bixine, jigjiiba ka bixin buu dagaal haddana socdaa. De kolkaa waxbaa jira, waxbaa meesha ka xirmanaa, say wuxuu jiraan weyn, in runta laisku sheegay weyn, in la yidhaa war say wuxuu jiraan, war dagaalka yaa sameeyey? Waxaan hadday ahayn new police ahayn, hadday federaal ahayn, hadday ciise halkaa degane shicibka ahayn, waayo ma jirto new policekii, new police soomaaliya ma joogto. Hadday intaa ahay, waxaan wada maxay yihiin, maxaana waxaan keenay, maxaa looga sheekaysan karaa, maxaa xal loo heli karaa? Kolkaa nin baa ku jira, ninkaa hadduu ku jiro miliis samaystay cafar iyo ciisaa leh, waxaanna wada uu ha samaysu lacag ku waaday, de waxa in la iska qabto meel wada joogso weji. De kolba haddii aan garanay anu, maxaa ninka cafar farta ugu fiiqay? Ninka cafarani muxuu farta ugu fiiqay? Waaban aragnaba cadowgeyni meel u yahay, cadowgeyni meel baan ku tilmaamno, waa ka marnay. Haddana maxaa keenaysa shiishiidnaba? Maxaa keena dhagax isla dhacno? Maxaa keena isku yariinnaba? Way waan arkaynaa cadowgii baan arkaynaa, waa kan cadowgii baan leenay. Haddana maxaa indhaha naga qaadaya oo leeyahay ciiseyto afaray afaray dila balaayo naga laaya? Dee dhibtu taasay diltaa weli dadkeeni daacadda, intiina waxgaradka, intiina aqliga la saaxiibka, intiina alla cabsiga lahayn, ayaa afka aamusnay oo balaaska u deynay labada cafar iyo labada ciise qaska wadee ummadda horta isku dhiibaysa. Marka taasaan leeyahay in bal waxaan rabaa inaan inta kusoo joojiyo, waayo inaan haddeed waxaan ballan qaaday oon tababar aan tababar ku jiraa saan usoo gaagaabin, inkasta ii hadhay halkuu ugaasku ka jiray iyo halkuu kaga jiro maxaa ku idhaahdaa siyaasiga ciisiyo halkuu inac jir kaga jiro kula cajiloona ku macnaya macal videogii. Marka tan intan baa nagu kaabiyey, kulli waan arkay cajilad socoto, magaalada Jabuuti socoto, dad islaynayo aad ugu xunnahay, dadkaana inaan cafaraa jiro ciise ciise lahaa. Laakiin waxaa ku xumaaday waxa weeye, haddana markii arxiba yimaadeen askarta la hadlaysay, bal suu garan karaa askarta baabuurta ku jira shiidayeen inuu ciise yahay, inuu cafar yahay, inuu soomaali kale yahay, cagadi buurse isaaq yahay, muxuu ka garan? Laakiin waxa caddaatay cajiladii waan hayaa, haddaad dhegaysatiin ood arkaysiin markuu arxiba askarta soo galayso, waa dhalin cafara weeji oo askar booliisa weeji, waxaa ku labaysa cafar, la sheekaysanaysa kuwii wax dirirayay meesha dhagaxda turtuuray. Intii hore waa la ishiiday, laakiin markii soo waa isla hadlay, waa la sheekaysanayay, waxa islahayn ma fahmay. Laakiin inamada cafar bay booliiska cafar bay ku hadlayeen, inamadii la hadlayeen inamadii arxiba ahaayeen. Waxaa la kolkaa kulli way jiraan labada cidhafba, reero dad lagu camal falayo oo waxaan qaska wadan leeyahay. Marka taasa la inaan kusii dheeraado ma jecli. Cajalada kalena waa tii tuwan diyaariyey oo insha allah nila qaybsan doono ummadda reer Jabuuti kala fadhida, nin iyo dhabarka isku jeedisay.
bal insha allah dabar waxaan ballan ku qaaday nafteeda ballan qaadi inaan dheereey baan cajilaha dhaadheer waa tii horeen ka hadlayay in ciisaha dhibta haysata saacadii waxoogaaba noqotaba ahayd dee wallaahi taana waxaan ku leeyay aada ba u dheeraatay insha allah bal waan soo gaabin inta meesha ku jirtan aada baad u mahadsantihiin intaan baan u jeeday insha allah sidaa iyo sarag dambe iyo nooli kulantay iyo cajilad dambiya markuu alla ii fasaxday insha allah aada iyo aada baad mahadsantihiin aada baad mahadsantihiin afka biyaha ka daadiya ilaahay mas-uul buu naga dhigay aqligiina ku camalfala wuuna karaameeyey warbal haddaad wax kali weydan duco sameeyo haddaad hadli kartina hadal oo ummadda isku keena haddaad cafar tahay haddaad ciise soomaali tahay ummadda isku keena ummadda isku soo dhoweeya hala arko annagoo hadlayna hala arko annagoo barishgaraynayna oo wacdi bixinayna oo dadkaas ku soo dhowaadaan la arko cid hadday siyaasi noqotay hadday culumo noqotay hadday shaksi noqotay hadday inteeda waxgaradka noqotay aqliga leh cilmiga leh noqotay warbar soo fadhiisto dadka tusa inaan midnahay inaan ciyaartii fahamnay ee laysku kaa diray fahamnay iminka mashkiladda aqli darada waxaan haysaa waxa weeye labadii qoomeed baa tilmaamayaan dowladda jabuuti haddana iyakii baa isku siibanaya warba dowladda hala dararo dowladda haiska dhabnaaleen haddaan kolba leenahay ismaaciil baa hubaynaya ismaaciil baa waxaan ka dambeeya ismaaciil baa dadka lacag soo siinayaan leenahay qoladii kale cafarasaa leedahay ciisinaysaa leeyihiin warbar hadda waan aqliyeysanay waan tilmaamnay cadowgiina cadowga han wareejiisano anu gacmaha isqabsanno intaan badne sidaa iyo nabadgelyo inta meesha aada baad mahadsantihiin insha allah khayr baan ila jira waad mahadsantihiin